نينا اللي نقول ما بتشوف لا إله إلا الله حكام دودي والله هذه طريقة ويراهن كان يراهن كسر مeel sokor ka hadlayso war maxamedow maxaa inaan ka yare gaariga la socday oo haysataan oo weyn oo qaba gurigaaga wuxuu og yahay baa la isticmaalay walaal lama oranayo inanka lama sii deynayo inanka gacan amniga la gelinayaa waa la gudbinayaa familkiisa waa lala hadlay maxaabiista markaa yaa ma maxaabiista ku daraysaa lahayda waan haynaa ma ninka meesha hanti baa ka taalay gaadiidkiisa baa jooga hanti baa loo hayay ganacsato isku xidhnaayeen familkiisa waa la wada hadlay idinku dee isaaqoo dhan famil lama ahe idinku jeedal dheeraatihiin ka foge dadkiisii awliyaa udamkiisii waa lala hadlay dadkii deegaanka la hadlay odayaashii nimankan dhibka geystay odayaashoodii baa la hadlay waa loo warramay sida wax u dhicin baa loo sheegay way ka warhayaan wax kastoo jira inanka yar gacanta lagu hayaa gacan amniga lagu hayaa in la gudbiyaa la rabaa isaga iyo hantidii iyo waxa lagu xisaaba dalka yaallay annagu waxaan ognahay dad qof ilaahay ka baqaya ummad laba yiraahdo way wada xunta ilaahay ka baqaya mooyee fakarka aaminsanteena guud in isaaqa colaadoodu midid ka tahay baan aan la kala jeclayn baan aaminsanahay marka qofkii la helaba inuu yahay idoorna dhaafayna saa aaminsantiin badidoodii baan aaminsanahay صح محمد وربان كواي أنا محمد ما مقصان هاي مصطفى ورهدو كان عسلي هاي يهدو الشعبي هاي يهدو أرجع الراعي يهدو ثوربي حول قتاي وح الله لي وحدي صقر رجع ساق ودي له صاحب وتكون ساعتي هيا سبب هذا ما واحد آمسنت هاي إن غير شيء صحاب قف وصل كذا نورين والبنت اللي سوى سؤالي مصطفى يا تصور يا مسلم عفوري يا حليمين محمد ويسوق أنا كل شيء تيجي قدام بيسي صدق هنا نو يرير ميل كحياري لادو وريرمية أو وحنقول من استحيته من شريه من أفريته من شريه كلام ويشان يتويل حتى وحاسوها أو والله صعود كدنتي والله صعود hooyadii inaadii wareer hagar baayeen hooyadii sakayar dhashay kayar hooyadiisa dhashay inaadirkeed ruumi la socdo markii la dilay inay yihiin mamoodi ayaa jirtay inaad qaalintii qori soo qaateen bay raggeed joogin taagay baxriiro meeska aasay baaska maray waa 13 habeen hormeedkiisa ana tagay saaxiib wallahi billahi tan kale ka haystaan wallahi salaaditi salaadii subax ilaa سيار حبلو واسد يملقيس واسد هي توينشر واسد هي توينشر أنا وين سدحية وين مدلو أفريت وين مدلو هو نما الله ينه والله أنتوا باش ساسي يكون معانتي قوة ضنية وحركتان بالله ينا horta soo waxaad sheegaysaa adigu Mustafa oo nimankii galgal shilkii ka dhacay bal sheegaysaa nimanka gaadaha ah geel horta saraga jooga xabadeeyay waana bilbak sawit war maalmo dhaweyd hal wiil ka fogay galgal baa meesha leeyahay galgal hatta balligay wax ka dhacay ma ku garanayaan adu waaga galgal bale inaad hay dhigaysa gacan galgal baa leeyahay nimankan way gaadayeen geel bay u soo galeen muska geel wala hor hurday cidna la dhuu miciyaan cidna ma soo jeedin nus dambe ay abad bay ku fureen ragii dhintay geel horta nimanka dhalinyarada siitay noqdeen inaan adeerkii ruuxu noo sheego afkiisa dhakhtarka uu nagu yiri habeenka horseyntan saddex isku raacno qoriyo qaadanay oo aanu saay sudul taagnay ayaa iyagoo hurto saa u wada quurinayaan wallahi isdul taagnay wili saasaan u eegnay qofna ma ogeyn buuli markaan soo eegnay wallahi ilaahay baan qabqaloon iska soo noqon iyaguna maalintii ka dambeysay ayay nimanka geeli marka xareemaysa guriga ay aadeen nimanka guriga ma aadeen geeli xirada geeli dib ugu noqdeen caruurtii yaradu la dhuu meesha iska caawsay maqrib tahay ay particularayeen adeer دينا قاضوا مكر محمد مدلي الله تيا ودي عنده وفكر عقل سليم على الفهمت والله دي لهي وحده ما بجري والله دي لهي نعذر ولا عذبه امر وحاسي ما سؤال كويدي ما توابن ما واحد امسنتها عرب البهانتي ان قف اساقي ku nooleen ama habar jeclaa islaama qabtaan ba ku nool والله يمكن والله يمكن islaama qabtaan ba ku nool يمكن سوودي والله لكن شخص كلون نينو هو ريش اساقي kuma nool muxuu ka qabanaya madaqon ba haddaan aroorti kula soo hadalsiyo ka waran rag 60 gaadhay oo live ku soo galiyay idagayso bismillahir rahmaanir warba nagaam waxaan ugu shakin xamad wadana waxa qale galan oo kula hadalo ورب الكبعة كورتا كورا أنتاس الواد قران أردل بيتشير كسر السنة لحظة رجالي لحظة واحد شيراني كفاميلي جايجا إن عرور إن ما يساقله نيني ريره نينا قبو
labadeediina bay la soo carartay laba habloodna waxay u leedahay dhulbahante labadii hablood ee dhulbahantana way soo kaxayso burcay joogta waxay kuwan la dili maayo laakiin kuwan waa la dilayaa ma fahantay taasaa ka dhacday buuhoodle gabadh waxa kula hadlaysa reer hawda ku garanaysa waxa aad tahay ku garanaysa inaan lagugu dhex noolaan karin adigu taasaad ka hadlaysaa ee kitaab jaamaca waxaan ku marayaa aqal uu leeyahay isaaq inaanu laascaanood lafteedu caasimad haydaanu ka taagnin saad leedahay buuhoodle ku nool yihiin isaaq ku nool yihiin isaaquma qaar xabagta cabaa walaashay baa aniga degan laakiin idinkaa qaba caruur idinkaa bay leedahay may dhashi isna ma dhegeyso may horta xaqiiq baan ka wada hadlaynaa dhegeyso anigu waan kula soo hadalsiin karaa haddaad xitaa wasabna markaa ii sheegto waxaan kula soo hadalsiin karaa intaad rabto oday dhalinyaro rag xoogan garbooda xoolahooda ku dhaqan kuwaanu dhalay baad ii dhiibay yaa kuwaanu dhalay oo sheeganayaad ii dhiibaysa anigu waan ogahay wallahi baana kugu dhibin bino iyo gaadiid iyo baraago iyo guryo bay ku leeyihin dadkani هذا بوهود لتانا قانمي يهين بوهود لا يا بوهود لا ما بوهود كمودن ووري دشي انا بوهود كمودن دي سوق محمد الواضح حافظنا انت قايم هم ارتج كغير الا وحنا قانون الواضح وكسلام او الهي بو ها قادين الشرف الا سقال الا 10 dhalinyaro dhulbaanta waan aqaanaa ka warran qaar isku soo jeedo wardi anaga waa nala jaar anaga ayaan kula hadalnaa waa daris beenay jijigeer bandeegno nala jaar idis taw ma eegta ka war habeen waa ma soo waa wadankoodii bay joogaaneen dhulbaanta ma goorma wax la yeeli garaadka cas ma aragteen garaadka cas ee dheer ma aragteen garaad jaamac garaad Ismaaciil aruurtiisu Hargeysa joogaan inamadiisu soo ma ogidin waxay dhigtaan ala mas'uul bay dhigtaan aniyo maxamedow iska dishin iska daayay oo dadka xablaad ka wadaayay walba ay sameeyaan walaal dalka ka gaadhi may wax isku qaafiyan marka ciyalkii garaadada imika anaga waxa nala jaaraha muxuu ahaa garaadkan Soomaaliland taabacsan soo magaran sida ila Soomaaliland ma taabacsan ma andhoweedna hotel masoorka ka hadlayay sakad baa noo dhaxaysa guriga degay dawladda u karaysay uu ku jiro la garatay idina wax wasaaw ma eegto وانا لو ودوغي نغورغا غرا دغان yahay daris baanu leeyahay maxaa maalin walba habeen walba soo baan odayga xumay gudoomiye baarlamaanka ku xigeenka xiraahan jiray xiriis beeri jiray wax baa kuma fadhiistaan isaga ma eegtaynaade kaasna waa ka saacadadin koosay baashi saacadin hoosteedu degay absolute baashi laba boqol oo dhalinyaro gurigiisa jooga dhulbahanti iyo wuxuu adeerkoodu wuxuu ugu yahay oo dhan baad joogtaa gurigiisa waxa 20 gaari baa gurigiisa ka baxa gurigeena qasriye balka ku dilay caawada maxamed hada timada Hargeysa ama Burcad maado walahi inaan saal lagu weegaa tan dhul baan tabayna inuu qori lagu qaatay dil odayga ma garanaysa faadaadan cadde ma garanaysa odayga gaadiyaha ay sugaarsanaya mise magaalooyinka ilaahu noqotay magaalooyinka ay tuulo nimadiisa faadaadan meel jijigeer degnayn baadiyaha way tagayeen laakiin magaalooyinka meel walba waa ku nool yahay dhulbahanta cidina sidaa u eegi kari mayso haddaad calaykum salaam dhulbahanta waad ka nasabsantiin anaa idin furay haddaba marka liftiina hays aduu maxaa hadalaa soo dhawdo inadeer waxa dhacday bashii sare waxa dhacday Mustafa waxa nala waxa inan maxaan ku dhaday inuu qaraabo la dirisnaanahay waxa guri kaga jiray mid qalasiyadii kamid ahaa lascaano joogay baa guri kaga jiray maalintii horeysay mudaharaad ku dhacay buu cararay wuxuu qabtay lascaano duqdalkaas ka soo dagaalamay alaabtiisii iyo gurigiisii goglan buu ayaabo ka cararay marka dhulbahanta inaad khayr iyo jabatoona malaha wallahi guriyeena saas u joogan imika xataa waxaan la jaaraa odayaro kala baan la jaarahaa imika wuxuu u guuray maxaan ku raday daantaas uu guuray wuxuu lahaa caruur buu lahaa caruurtiisu wax deganaan jiray lascaanood muruxuu ka haan jiray gudoomiyaha gobolka buu hodla gudoomiye ka ahaa Soomaaliland ugu magacaawna marka xilkii waa laga qaaday dadna wuxuu joog jiray Hargeysa buu iska joogay dagaaladii maalmaha dhaceen xaafadu iska dhex joogay inaanu dhalay buu soo kaxaystay xaafadu joogo wallahi in cidi la heli jiro looran jiro xaafadu wada taqaanaayo jaamac baa la yiraahdaa cidi ma tiraado halkan uu maraya waxaan uu sameeynayaa cidi saa uma eegto cidi dani maraatoon qabanayado dagaaladu dhacayaan
isaga marka qaarkood wuu la kaftami jiray dadka والله ولا كفتم جري ديدا ما أنا بيننا غير سمترا بواحد تري على والله هو بالله طلع أفكار حاجة دفري إسلام إن أنت هذي أدونا أو صومالي بقى أنا نسلين إن برهر كاين أنت هذي صور لقود لي يا ما أنت تبتشري خبر الرواية أو ذا عمر كان أركوان كمرة دلا عمل دلا بس أقول هبر الهدير إن محد ذا كان محن كل ذا عمرك تشوف حد المدي سوق فاني ما ستر كاين أنت هذي نوعي موقعها محن كل هذا يعني dagaaladan waa kuwa nagu wada ilwaaday waxaad ogaataa inaga la duwanahay inama u dhalay laakiin isagu laakiin mid buu ku fiicnaa horta kow dawladdu la shaqeyn jiray oo dawladda Soomaaliland iyo systemka ku aaminsanaa saddex inamadu dhalay baa dagaalka kaga jiray saddexdii mid maxaa ku dhaday boorama jaacada ka dhigan jireen gurigiisana joogay saddexdii halka ka dhigan jiray isagu ma tagi karo oo wuxuu yiri barta taalada ay gudilayaan buur shahaadada ay dhadaan bay gudilayaan buur hadaan taga lasxaanado way soo hanjabaano way dilayaan amnigeega ku soo weyn Hargeysa joogo inamadiisi intuu inkiisa uga diray jijiga buu ku yiri maxaa ku dhaaday dagaalka ka soo baxa inaanu dhalay baa ka soo kaxay jijigu geey Hargeysa haymanina buur jijiga oo waxbarashadiina iyo noloshiina sii wata marka dad systemkeena aaminsan oo saas way jiraan laakiin inagu hadaynu israashi isxaaqnahay xabadoo dhacaysa dagaalkoo dhacaya wax walba dhacayaan baynu aynan dadka hoos u eegi jirin aynan dadka la hadli jirin aynan cid wax ku sameeyeen waxana waxanu hatta aaminsaneen dawlad Soomaaliland la yiraahdo iyo waxay haystaa dad bay haystaa baynu ka sheekeynayna yinu ka sheekeynayna dadkeenu ma aaminsan hatta dagaal bahale waxanu maqalaa ciidankii kaamis maxayeen Yuusuf maxayba maraya reer hebelkii kala maraya waxa maraya dashiishiba maraya waxa maray ciise ruush waxa soo maqlan ma baynaanu dixindixaynin waxaan wax dhayalaba naga agteena ka hay marka isaga kumaantoonu isbedelay ma garanayo cadaawada saaqay dhulbahanta hayaano taawa biyeek ma dhibcaan qof iyo shakhsi ina aaminsan oo Ilaahay garanaya oo iibaankiisu qanjaa joogo anigu ma sheegino sida Maxamed oo kala محمد إلهي بأوركيس أو إنه نقص ورح جلايو ده ولا تنمية وده نقص ورح جلايو يعني أوركيس سكت تايلها بقياس لكن ضد بدن ضد محاكو رضاي بدن أو محاكو رضاي إسلام ماذا يده إلهي كبغاني ويشرا لكن بالبانتو بكل مدرسة هاي الساق لمين تيسي لين تيسا تعرض دورني وحبايا على سوق قرني إنه ولي وحنو لانو وحسلين دولة السمالي لانية محاجي إن SSB يو رلحان تاسيستا SSB na Soomaaliya dhan isku soo raacay laftigiisa culayskii la saar jiray ciidankeena qaranka ayagana dusha ka saarno lagu hayaa qof wali raashi isxaaqo u digaga xanayoole warwata la dul fadhiyee bal ordo u tagana ma jirto wasaasaynu wada eegnaa qolba ka soo furtaan ha marka inagu goortiin is ogaanano anigu ma garanayo wallahi billah ku soo inaad dhashiyaasana maxamed wax ka dheh dhashiyaasa muus buushta ha soo baxayna walaal qoroxay de horta inaga iyagu waynu kala duwanayn iyagu dhulbahanta caasimadoodu waxay ahayd Maxamed soo qabso caanood bay ahayd caasimadoodu dhulbahanta caasimad la wada dego male laas caanood ba caasimadu ahayd laas caanoodna anigu waxaan aaminsanahay la iga sheekeeyay inay dhisantay ba xoogeedu intii Somaliland joogtay iyo maxay ahaydee bililaqadii berigii dalka la inaga saaray burca lagu dhisay jiingadii burco inanba adaa ku haystee inanba lagu guursaday nooga sheekeynaysay waxay tiri waxaan qabtabay tiri aroos baanu tagnay tiri inanbana laga guursaday waxay tiri waa qabcado han yar inagu aanu caanaha ka isticmaalay daasadaha ayaa guriga waxay tiri waxaan roon bay tiriyaan oo meen guri caadi bay leenageen waxa tir qabcadaas la dagay guri caadi ma jiraan waxa kalena waa dhoobo guriga caadiga ah waa dhoobo guri dhisan kuma jirin systemka Soomaaliland ka hor laascaanood horta taas ayaa habeenkina madaxa la iskaga qeyban jiray meel la wada dego may lahayn reerkan dhulbahante male meel la wada dego oo ay lala dego may lahayn dee tuulo reer waliba tuulu leeyahay dhaqankeena miyiga reer waliba tuulu leeyahay waxa la wada degaa hadaba waa caasimadaha tuulo jaamac siyaada bay tuulo jaamac siyaada maxaa wax loo qarin degan yihiin Hargeysa degan yihiin maxay ahayd intaas oo dhan way degan inagu waxaynu nahay system dawladeed in la inagu dhex noolaado taasaa keenaysa
laakiin iyagu waxay ahaayeen inkastoo xitaa dowladdii joogtay laascaanood qof reer somalilan oo dadka kale ahi intuu tegay dee guri kama dhisan abadan kama dhisan waayo waxaan saamaxaynin dee wax geyna meesha marka